asalaam ullahi caleykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatu wacanoo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabiinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xilyadan oo kale ayaada si toosa uga daawataan janaalkeena waxaynu ku qaadaadhignaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaadhigi doonno ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dalka jabuuti oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho hadal lama filaan ahna ka jeediyey villa soomaaliya dhexdeeda هدبا وحان دول استاقي دو ناشاكي بادن او هرييين اما هنشيها اسماعيل عمر جيل اي مغالا ده مغدشو اما ينك مغدشو سوين ايا لو ادكي رير مغدشو ان تو دي ارزاق ده مالين لها اه راسان جرتين لبا تحو جن اي ماان تو وجهين حل لبا نظر اقل وحي انسحيين ميزانية الدولة دولد اي كوشاقين دون تلبادو كون اي سدحي لبادنكا وزارة arimaha dibadda dowlada federaalk soomaaliya oo digniin culus kasoo saartay shirkado shidaalka qodaya qaybo ka mid a xeebaha somalilan sidoo kalena waxaan eegi doonaa guluf colaadeed oo ka dhana ururka al-shabaab oo weli laga qorsheynayo qaybo hor leh oo ka mid ah gobolada dalka haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawaneyso janalkeena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celineynaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa arbaco habeennimo ay sii baxayso kamiis ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay sideed iyo labaatanka bisha december sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan u gudagaleynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarno madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa maanta kasoo degay bilo gudahood markii labaad magaalada muqdisho isaga oo wixii ka dambeeyey shan iyo tobankii may ka qeybgalay munaasabadii caleymasaarka madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ismaaciil cumar geelle waxaa soo dhaweeyey xubno uu ku jiro raisul wasaaraha soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xubno katirsan labada gole oo uu ka mid yahaa gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi madaxda maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudug iyo jubbaland iyo xubno kale oo labada gole ee dowlada federaalk soomaaliya ka tirsan ismaaciil cumar geelle iyo xasan sheekh maxamuud waxay warbaahinta kula hadleen dhinaca vila soomaaliya markii ay gaareen waxaana uu tilmaamay ismaaciil in farxad weyn ay gelinayso in shacab soomaaliyeed oo caleemo qoyan haysta ay soo dhoweeyaan isaga iyo wafoodiisaba islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka a ururka al-shabaab ee xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay waxaana sidoo kale uu yiri waxaa anagu aan diyaar unahay in aan la shaqeyno si walaalnimo iyo wadajir ah dowladda federaalka soomaaliya dhigiisa madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna ka hadlay soo dhaweynna u sameeyey ismaaciil iyo wafdigiisa sheegayna in soomaaliya iyo jabuuti ay ka dhexeyso wax aan berigoyn karin biyana qoyi karin ismaaciil cumar geele shaki xoogan ayaa ku dheexan imaanshiyihiisa magaalada muqdisho iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu yirhi inaga ayaa casuunay inkastoo xarigga uu ka jari doono xarunta akademiyada afka soomaaliga haddana sharir ayaa ka dhici doono villas soomaaliya kuwaas oo aan la ogeyn ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ammaanka muqdisho maanta cir iyo dhulba aada baa loo adkeeyey xitaa garoonkii muqdisho ee halka ahaa ee shacabka ay ka dhoofayeen ayna kasoo degayeen ayaa irdaha loo laabay isla markaana ismaaciil iyo wafdigiisa oo keliya ayaa kasoo degay dad badan oo qutul daruurigooda maalinlaha ah magaalada muqdisho ka dhex raadsanayay ayaa maanta xaalka uu ku xumaa oo caawa in dib aan loo shidinba laga yaabo wadooyinka qaar xitaa looma ogoleyn in dadka ay lugayaan arintan waxaa aada u cambaareeyey dadka shacabka ah ee muqdisho oo tilmaamay in dhibaato xooggan ay wajahayaan lagana fiirsado mas-uuliyiinta noocan oo kala ah marka dalka ay imaanayaan in xayiraad lagu soo rago guud ahaanba caasimada waxaana sidoo kale imaanshaha ismaaciil ay kusoo beegantay xili xalay qaraxyo deemish ah ararka al-shabaab ay ka sameeyeen qeybo kamid a caasimada waxaana sidoo kale ammaanka uu ahaa mid aada u adag ciidamada ayaa aada u feejignaa oo weeraro argagixiso ka feejignaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen digniin culus oo ku wajahan wasaaradda maaliyadda iyagoo meel mariyey miisaaniyada dowladda ay ku shaqeyn doonto sanadkana soo aadan ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka iyadoo labada aqal kulan ay yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka baarlabaanka federaalk soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa afraad ee wadajirka ah ee baarlabaanka koobiyo tobnaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya kulanka oo goobjoog ay ahaayeen guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda ayuu ajenduhu ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta miisaaniyada labada kun iyo seddex iyo labaatanka wadarta guud ee miisaaniyada sanadkan waxay gaartay sagaal boqol todobaatan iyo saddex milyan sagaal boqol sideetan iyo shan kun sideed boqol iyo shan dolar miisaaniyada sanadkan waa la kordhiyey marka la fiiriyo waxaana loo kordhiyay xarumaha danta guud sida xarumaha caafimaadka dowlada waxbarashada iyo hay-adaha amniga xildhibaanada labada aqal ee baarlabaanka jamhuuriyada federaalk soomaaliya boqol iyo todobaatan iyo labo xildhibaan ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda waxaana diiday oo markaasi aan lasoo warin hal xildhibaan xataa in arintaasi uusan diidin hal mudane ayaana ka aamusay wasiirka wasaaradda maaliyada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa isaguna si toosa arintan u soo dhaweeyey isagoo sheegay in go-aanka baarlamaanka uu yahay mid wanaagsan uuna ka shaqayn doono si hufan in lacagahaasi ay u gaaraan meelaha loogu talagalay musuq maasuqana ay la dagaalami doonto dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa culays aada u xoogan iyadoo dowlada federaalk soomaaliya ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in la joojiyo qorshe la doonayo in shidaal looga baaro dhulkeeda wasaaradda betroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shirkad la sheegay in ay dooneyso in shidaal baaris sharci darro ah ka sameyso deegaanada maamulka somalilan digniin u dirtay qoraal kasoo baxay wasaaradda betroolka ayaa lagu sheegay in si dhow ay ula socoto howlgalka sharcidarada ah ee la doonayo in shidaalka looga baaro gobolada waqooyi ee soomaaliya ee loo yaqaano somalilan e -Somali taasi o e ay fulineyso shirkad lagu magacaabo general energy p l c oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo kafaa-iideysiga kheyraadka betroolka soomaaliya war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowlada federaalk ah ee soomaliya si cad ay u diiday sheegashada generaal energy in ay leedahay sharci ay betrol somaalia uga baari karto arintan waxaa aada uga xumaaday dadka reer somalilan iyo madaxdooda oo tilmaamay in laba dal oo kala madax bannaan ay yihiin dalalkan ayna tahay in aan dadka laysku dirin marka la eego somalilan soddon sano kadib ma haysato wax aqoonsi ah waxaana somalilan ay weli ku cataabayaan inay yihiin dal madax bannaan balse ma muuqato dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku muujin karaan inay yihiin dal xilligan lagu kalsoonaan karo oo aqoonsi ka haysta dunida dacladeeda maalgashina lagu sameysan karo muuse biixi cabdi iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowaan waxay ku kulmeen dalka jabuuti laakiin si kooban ayay isku arkeen waxaana hadda la qabanqaabinayay in wada hadalo ay yeeshaan dhinacaydan laakiin arrintan haddii ay soo korartay dhibaato ayay ku noqon kartaa duulaan ka dhana ururka al-shabaab ayaa laga sii qorsheynayaa meelo horleh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odaay yuusuf raagi ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo uu xilligan ciidamada ugu dheeragelinayo in dagaal toosa ay la galaan mar kale kooxda oo laga saaro dhul horleh isagoo sheegay uu yaraan saddex kun oo askari oo ka tirsanaa kooxdaas <muchas> al-shabaab ay qaarna dhinteen qaar dourka galeen qaarna ay dowlada isku soo dhiibeen balse hadda ay tacbaan yihiin oo dagaal aysan gali karin isagoo ka digay in haba yaraatee wax la yiraahdo isbaaro la dhigto qof kasta oo isbaaro dhigtana waxauu yihi waxaan farayaa in bartiisa lagu toogto oo wax maxkamad ah aan la geynin waxaa sidoo kale uu kadigay in la qaato hantida dadweynaha xitaa saddexla biyo lagu shubto kama qaadan kartiin meelaha aad tagtaan ayuu yii generaal odawaay yuusuf raage isagoo dalbaday in ciidamada ay daacad noqdaan isku faraxsanaadaan xariggii ilaaheyna ay ku dhagaan guud ahan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono nabadgelyo